hay-adda wadooyinka Puntland PHA ayaa soo gabagabaysay sahanka laamiga dheer ee isku xidha magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe iyadoona loo isticmaalay sahankan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ah nooca qalabkii ugu dambeeyay ee caalamka la adeegsanayo. Puntland oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa noqotay dalkii labaad oo qaaradda Afrika ku yaala oo qalab casri ah u adeegsata sahaminta wadooyinka dhaadheer ee dib loo dhisayo. ruuxan calafu galina hawadayga gaarsi teknolojiyadan casriga ah ayaa soo gaabisay muddadii horay injineerada uga qaadan jirtay sahaminta wadooyinka noocan oo kala ah oo gaari jirtay ilaa 7 bilood balse hadda taas bedelkeeda waxay ku guuleysatay hay'adda PHA in lagu soo dhameeyo sahaminta wadadani muddo 7 cisho oo qura iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. in ka badan 45 sano ayaa ka soo wareegtay waqtigii la dhisay laamiga dheer ee isku xidha Gaalkacyo Garowe ilaa Burco waxayna ku soo beegmaysaa dib u dhiska lagu sameeyo inta u dhaxaysa Garowe iyo Gaalkacyo xilli baahi weyn ka jirto isu socodka Garowe iyo Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolada Soomaaliya maadaama wadadani ay ka mid tahay wadooyinka halbowlaha u ah dalka.